وعلى آله وصحبه أجمعين. وداني سيدا هذيل مي لوسو دويي وهران وهذيل مي كفا لونيي سياسة جود وحائل وداني خريطتنا سياسة سومالا وبدل دونا ما انتنا ما انتنا وحلاها سلح لي سياسة خريطتنا سياسة ودنكا وحي ما تراو قبتي meel laysu wada iman doono oo ay noqon doonto in xisbiga wadani meel kasta sida maanta looga soo baxay salaxlay meel walba loo runtii jecelahay inaan hadilmiyo kol labaadan ku celiyo iyo kol saddexaadba halka maanta aynu siyaasadda ka hayno ee la isugu yimid sidii loo fidin lahaa, sidii meel kasta loo gaadhsiin lahaa, sidii dadka loogu soo dhoweyn lahaa, arrintaasa la isugu adiman lahaa. Qof walba ha ka shaqeeyo. Aadna waa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.